دعوني أناجي nabi muxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa go-aana baa la qaatay qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro waa kaasi dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo reer bani haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan carab oo dhan lama dagaalami karaan waxa magtooda ay aqbali doonaan deysna hayna dhaafo magtana ha la qaato ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo nabi maxamed wixii awoodiisa ama awood bani aadam wixii ahaayoo dhan buu isugu isagii abibakar laba neef oo la fuulabay meel sii daajisteen oo dhigteen nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo wadooyinka kala yaqaana cunay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii si ay u raadgataan buur bay fuuleen oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayayo meeshaad ka baxday may u bixinba xaggii saxaaree buraleyday u baxeen koonfura iyadoo madiine ay waqooyi xigtay xaggii waqooyi may qabane koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helina iyana xaggan u socdaan si aan loo raadin karin calaykum asalaam waraxma ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen godkaasay gaaladu intaysa soo dul taagtay ayaa abibakar wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii wayna arkeen ما ظنك باثنين الله ثالثهما ابو نبي ومحاض مالنسا لبا الله كسدخي لا تحزن همرغون الهي بين لا جيرين لبا الله ومعودي ما قول درستاني همرغوني dadkii bay ka baxeen dhexda markay marayeen ayaa warka carabi markii ay weyday ay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa nabi maxamed iyo abubakar cidii keenta boqol halaado geel cascas in madax kasta laga siinayo carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray أحد الصحابة كمدا الأشجعي نكي أها سراقة بن مالك الأشجعي وحنا يعني قلنا نادي غير كي هل كي لو شري شريان قف فردية أيام بدي صاق على يبيعون كسوح هذا هل كهلا بني باسي سعودي وأنا مالين أيوه ما أراه إلا محمد يو ساحب كينيين مو ينعت كلام مالين مايو markaas aan idhibuudo war waxba ma daragay war hebel waxba ma daragay iska fadhiso waxaan salahaabuu yiri dhiigooda yaan cid kula qaybsanina labada boqol halad kaliya heshide dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray wuxuu yiri faraskii iyo warmihii soo qabo faraskii baa loo qabtay warankii wuxuu yiri markaan iyaga ka baxay gurigii tagay waxaan silbiyo waranka hadaad qaadato cadceedu markay ku dhacdo walaacdiisa meelaha laga arkiyay ciida inta nafka u galiyeen jiiday buu leeyahay waxa soo dhan wuxuu sameeynaya dhiigooda yaan cid kula qaybsanin aad adigu qaadatid xoolaha markii ilaahay dhulka la gooyay faraskiisii ee suurtoobi weyday nabi maxamed siiba ku nabad galay mas'ala waahida baan markaa rabaa inaan tusiyo nabi maxamed wax 500 kiiloomitir ka yar dhowr iyo 10 maalmood buu socday makiya madiina inta u dhaxaysa dhowr iyo 10 maalmood buu lugeynayay oo godgalayay oo haraadayay oo lugeynayay oo soconayay oo la eriyanayay oo u baqayay mar kalena habeen qura ilaahay intuu dhoofiyay maka inta laga dhoofiyay la geeyay maxay bayt al-maqdis laga dhoofiyo xagee la qabadsiyay samada la qabadsiyay maxaa ku jira marka ilaahay meena awoodi kareen markaan gaaladuba ay rabshada waday inta maka lagala boodo in la yiraahdo madiina fadhiiso maxaa bay ku daba socon waxay dhahdaan tahore waa maxallu tashriif linuriyahu min ayatina al-kubra ولا شرف النبي محمد انه ايات الله سو اركو الهي بحوغيسا wax ka tusay tarina waa tashriic baa la leeyahay waa waxa la rabo inaynu ku dayano inaga la inay taxabay ilaahay awoodu ma waayin ilaahay dadkan kan wuxuu oran lahaa gaalo dhamay dhimo waa dhimo lahaay ama qasab ku islaam oo islaam lahaay وهو على كل شيء قدير بيده الملك أليس الله بعزيز ذي انتقام أليس الله بكاف عبده
ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya war ilaahay miyaanu wax walba awoodin, miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin, miyaanu wax walba samayn karin? dabcan wax walba samayn kara. imise qoon baa ilaahay dhulka la gooyey. ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaaru kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray. qowmu luud qaar baa alla tilmaamayay sheeganaya ana rabbukum ulaclaa ya maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay oo ilaa hadda maydkiisa yaallo, oo ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. qaar baa ilaahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaasu nakhlin khaawiya. qaar baa alla tilmaamaya sayxa, qaar baa alla tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. yacni ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. macnaheedu waa maxay? macnuhu waxa weeyaan kow, qofka mu'minka wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan ilaahay raba inay kama dhaco, waxaan alla idmini ma dhacaan. nin xoog weeye nin xoog yaraytoona ma jiro, laakiin inaga layna itixaamaya. ilaahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay. kun fayakuun baa awoodiisa. waida araada shay-an an yaquula lahu, hadduu wax doonaya ilahay wuxuu idhahdaa kun fayakuun wuu ahaanaya. laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawduc alimtixaan. idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa. adaa lagaa rabaa mas'alo kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay. adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. saa daraaddeed ayuu rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin.